waxaan idin kala soo hadlayaa iridda hore ee school police ee degmada xamar jajab ee gobolka banaadir qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa gordho waxa uu isku dhax qarxiyay maqaaxi ku dhax taala xaruntan oo ah xarun talis ay isugu yimaadaan ciidamada qaybooda kala duwan gaar ahaan ciidamada booliska Soomaaliya waxa la sheegay in qaybta ama goobta uu qarax ka dhacay si gaar ah een shakhsiga ismiidamiyaha goobta isku qarxiyay inay ahayd maqaaxi lagu sheexay isla markaana ay yimaadaan askarta iyo saraakiisha goobta ku sugan sidoo kale waxa goobta een la sheegay inay isticmaali jireen ama iman jireen een dadka shacabka ee xaafadda degan waxa la tilmaamay in qaraxu uu ahaa qof goobta een ku sheexiyay inuu goobta isku qarxiyay isla markaana uu qaraxu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay khasaaraha guud waxa la tilmaamay 5 qof oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo 3 qof waxa la sheegay inay ku dhimatay halka 2 qof oo kalena dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray een weerarka ismiidaaminta ee maqaaxida ka dhacay waxa la sheegay dadka qaraxa ku geeriyooday inay ka mid ahaayeen hooyo iyo gabadheeda oo ahaa dadkii ay maqaaxida u furnayd isla markaana maqaaxida shidayay warbaahinta ayaa banaan joogka ah goobta qaraxu ka dhacay oo waxa goobta u diiday in ay galaan ciidamada booliska Soomaaliya oo afaafka hore iridda school police la dhigay maadaama aan warbaahinta la ogolayn inay gudaha u gasho shabeel ayaa ku sugan afaafka hore goobta qaraxu ka dhacay waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta waxa dadku goobjoogayaashu ay sheegayaan in xogta ama khasaaro intaas ay ka badan karto waxa ugu badan ay meesha ku dhamaadeen ay askarihii sida ay dadku sheegayaan weeyaan ana Soomaali shabeel TV afaafka hore oo goobta qaraxu ka dhacay xarunta school police ee degmada xamar jajab ee gobolka Banaadir abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada